نراهنو إن محو هيدا الدقال لغو سوق هذا بيش يابر جعلو أدوك موحا الليدا هاي قرح جيس قيب كماها إنو بيش هابر جعلو وهو نسكو سوق بهاي سديو الدفاعو عد كو سوق هذا بيشرتو عد دي نباتة دا ودا سوق هذا ميل كسو هاي كتب من الوحن لأن هلا جوشي علاد دا هابر جعلو نين علاد لغو سوق هذا دوني مينو إياقونا إن عد كو قادة دوني مينو قولادا كو سوق هذا الدقال كنا وحن لأن دادكا درس كتهين علاد دا هلا قد دايو dibaatadana halaga daayo waxaan maqlaayay magaalo dhan oo la gubay de dhaqan uma ina lahayn arinta way la joojiya marka idinku waxa leedihiin imka salaadin badal oo hadashay haday noqoto maxay deegaanka ka soo jeeda ama beesha ciida galeba waxay yiraahdeen anagu dagaalka qayb baanu ka nahay oo waanu galina habar jiclaan la dareenahay arinkaas soo kula muqdar adar waxay galay leedhan jiray garxaj baan nahay been bay ku sheegay cid kale wax kala ku tidi garxaj baan nahay garxaj sidoo nabad baan u qaadanay nabad baan cid walba kula noolaanana wax dagaal ina ma jiro dagaal lama ogolin cid naba in lagu qaado ma ogolin imka wad la socota wixii ka dhacay buruq dharkeen iyo muxuu hayday haday noqoto qor lugud ama muxuu hayday yeeli xaalki halkaas waxba kuguma seegana oo waxaan ku leeyahay deegaanka dhan oo la gubay arrinkaasi adu maanta ma waxa leedahay mowqifka garxaj waa nabad waa nabad mowqifka garxaj waa nabad aan google baan u dhiganahay haddii ay tahay nabadgelyo darro ay jirto wixii dhacayna cidii sameeyay baa qaladka iska leh cidda sameeyayna waxa waa lagu la xisaabtami doonaa cidda doonaan ha haadaan laakiin garxajis meel kasto uu degan nabad buu ku baaqayaa colaad kuma baaqayo nabad buu ku baaqayo cid walba kula noolaanaya waxbana kama jiraan ninka colaada wadee durbaanka colaada tumaraya anaga maaha imika hoggaanka dalka haysta hadii aad eegto xaalada dalku marayna waa la socotaa muuse bihi abdi madaxweynihii maanta xaaladda somaliland ku jirta samato bixin lahayd dalka doorasho gaarsiin la hamayay waxa ku leenabad baan dalka kula noolaalna ummad nabad baan kula noolaalna anagu culad ma doonayno doorashana anagu diyaar u nahay doorashadii la qabtay madaxtooyada ayaanu diyaar u nahay in qaban qaabadii doorashadan ku jirnaa anagu wareer kale iyo hadalka iyo buuq kale iyo siyaasad kale toona maanta diyaar uma nihin waxaan ka hadlayaa oo kale nimanka irir lagu sheegayo ama hawiyaba waxaan leeyahay kala qaybinta hana laga daayo waxa socda nidaamyo aanu garan weynay oo dalka gudihiisa ka socda iyo kudlad gaara oo meel walba kula shirasa irirka waxa lagu sheegayo waxaanu leenahay waxa calaamad su'aal baanu saarannaa wax allaale wax ka jira ma jiraan iyo isdhexgalka la sheegayo annagana hablahayaga yaraa baa la leeyahay way riyooto lagu xidhayaa ummado dhan wax lagu soo dhaweynayaa waddankii waxaasi waxaanu qaadanana maaha mana ogolin wax waxa ka jiraana maaha wax irir la yidhaan ma naqaana anagu hala joojiyaanu leenahay irirkana saasaanu leenahay iyo qolada hawiye waxa jira waxay wadaan waanu garanaynaa ilaa Nairobi ilaa Djibouti ilaa iyo meel kasta waanu la soconaa waxa hana laga daayo oo hawiye haday iyagu ku jiraan ha joojiyaan hadii kale cida waxa wada calaamad su'aal baanu saarnaa fiir gaar ah maruu yeelanana hal ogaado in arintan kale Saliban Maxamuud Aadan waa gudoomiyihii golaha guurtada xeerkiisa saarka doorashada hadaynu ka hadalno ajendii kalfadhigan dib buu u dhigay oo qodobka u dambeeyay buu ka dhigay arinkaasi balka war arrinkaasi waa tii la dhameeyey arrinka uu ku qasban yahay inuu soo dhigo haduu dhigi waayo isaga uu taalo iyo waxba naga siin wuxuu ka helo calshaan muxuu idii isagu wuxuu sheegay dalka inuu xaalada kale ku jiro maanta arrintaasi dib loo dhigi karo isagu waa siduu doonayo isagu laakiin arrinka waa la dhameeyey meel baanu saaran yahay arrinka sidiisa waa inuu dhameeyaa soona dhigo meermeeriskana uu ka daayo haduu dhigi waayo uu meermeerisana ka dayn waayo wuxuu ka helay waxba naga siin in boqor waxa jirtay arrin kale oo ku saabsanid xaaladda deegaanka maxay ay madaarka haday noqoto iyo cabashooyinka soo tiro bulshada deegaankaas ay ka qabaan maxay ay haday noqoto xagga saamiga iyo arrimaha kale taagan arrinkaasi marka deegto bal maxaa ku baxay dalkiiba meedey horta cabasho ma taalay imanka dalkiiba lama haya dhamaa dalkii waa tii la iibsaday ninka iibsaday lacagtiisa iska bixiyay lacagtiisa cid uu raaciyay isaga yaqaana dalkana cidii lahayd baa iska leh waxa laala wax ka jira ma jira arrintaasina wax macno ay maanta ii sameynaysaa ma jirto laakiin waxa aanu leenahay arrinta la wadwado ee la siyaasadeynayo ama xulufada lagu doonayo cid kasta oo ay tahay arrinta waxaanu leenahay waanu arkanaa ilgaar baan ku haynaa
wax allaala wax ka jiraana ma jiro waanan la socodsiinana dadku waanu ku baraarujinana in wax gaar la wato in wax gaar cid gaari wadato waxa cid gaar wadatana iyadoo ku kooban tahay hana laga daayo hala joojiyo hadhow wixii ka yimaada yaan laga caban marka arrinka gaarka ay xulafaysiga cid gaarka wadatay ogtihiin bal dadka u sheeg waa kudla dal yaqaanay macruufka weeyo oo maxay marka waa taqaanaad uguba bal dadku faafay arrinkaas baa tahay in boqor gabagabadii fariintaada ku saabsan muxuu ahayday ugu dambeysa dirta maxayday arrinta diray waxa weeye waa nabad waa nabad wax colaadi ma jiraan doorashaanu diyaar u nahay doorashu dalku diyaar u yahay doorashada ninka ka galgalanaya doonaya inuu maanta waji kale u sameeyo dalkii dhamaayay dumayna lagu la xisaabtami waayay waxaanu leenahay doorashaanu doonayna soconno mayso in dadka la majara habaabiyo oo waxaan jirin lagu majara habaabiyo qolada garaadadana waxaan leeyahay dadka dariska tihiin cabashadooda tixgeliya way idinka is-og waxay ka cabanayaan u fadhiista ka jawaaba garxajsna nabad baanu qaadanay nabad baanu cid walba kula noolaanana wax dagaalina ma jiro dagaal lama ogolin cidnaba in lagu qaado ma ogolin ninka colaada wadee durbaanka colaada tumanaya annaga maaha habar jeclo nin colaad lagu soo qaado dooni mayno iyaguna inay cid ku qaadaan dooni mayno qolada ku soo qaaday dagaalkana waxaanu leenahay dadka aad dariska tihiin colaada ha laga daayo dhibaatadana ha laga daayo waxaan mowqifka garxajisna waa kii hore ninka wax kala yidhaahdaa wuu iska hadlay taasi waa taa laakiin boqor waxaa jirta iminka colaad baa ku socota haddaynu eegno beeshii habar jeclo oo waxaa la isku soo bahaystay ama huwantii haddaynu nidhaahno in muxuu ahayday dagaal lagu soo qaado beeshii habar jeclo adigu ma waxaad leedahay garxajis qayb ka maaha inuu beesha habar jeclo oo huwan isku soo bahaysatay uu difaaco cid ku soo qaaday ma jirto ciddii dhibaatada wada ee soo qaaday meel kastoo ay ka timina waxaanu leenahay hala joojiya colaada habar jeclo nin colaad lagu soo qaado dooni mayno iyaguna inay cid ku qaadaan dooni mayno qolada ku soo qaaday dagaalkana waxaanu leenahay dadka aad dariska tihiin colaada ha laga daayo dhibaatadana ha laga daayo waxaan maqlayay magaalo dhan oo la gubay dee dhaqan umaynaan lahayn arrintaa waa in la joojiyaa marka idinkuma waxaad leedihiin iminka salaadiin badan oo hadashay hadday noqoto muxuu deegaankaad ka soo jeedaa ama beesha cida galeba waxay yidhaahdeen annagu dagaalka qayb baanu ka nahay oo waanu gelaynaa habar jeclaanna la dareennahay arrinkaas uu kula muuqdaa adar wax idgalan la yidhan jiray garxajis baanu nahay been bay kuu sheegeen cid kale wax kale ku tidhi garxajis baanu nahay garxajisna nabad baanu qaadanay nabad baanu cid walba kula noolaanana wax dagaalina ma jiro dagaal lama ogolin cidnaba in lagu qaado ma ogolin iminka waad la socotay wixii ka dhacay buruq dharkayn iyo muxuu hayday hadday noqotoba qori lugud ama muxuu hayday yeyle xaalkii halkaas waxba kuguma seegana oo waxaan ku leeyahay deegaano dhan oo la gubay arrinkaasi aduu maanta ma waxaad leedahay mowqifka garxajis waa nabad waa nabad mowqifka garxajis waa nabad gogol baanu u dhiganaa haddii ay tahay nabadgelyo darra ay jirto wixii dhacayna ciddii samaysay baa qaladka iska leh cidda samaysayna waa lagula xisaabtami doonaa cidday doonaan ha ahaadaan laakiin garxajis meel kasta uu degan nabad buu ku baaqayaa colaad kuma baaqayo nabad buu ku baaqayo cid walba kula noolaanaya waxbana kama jiraan ninka colaada wadee durbaanka colaada tumanaya annaga maaha iminka hoggaanka dalka haysta haddii aad eegto xaalka dalku marayna waad la socotaa muuse biixi cabdi madaxweynihii maanta xaaladda somalilan ku jirta samato bixin lahaa ee dalka doorasho gaadhsiin lahaa ma yahay waxaan ku yihi nabad baanu dadka kula noolaalna ummadda nabad baanu kula noolaalna annagu colaad ma doonayno doorashaan annagu diyaar u nahay doorashada in la qabto madaxtooyada ayaanu diyaar u nahay in qabanqaabadii doorashadan ku jirna annagu wareer kale iyo hadalka iyo buuq kale iyo siyaasad kale toona maanta diyaar uma nihin waxaan ka hadlayaa oo kale nimanka irir lagu sheegayo ama hawiyaba waxaan leeyahay kala qaybinta hana laga daayo waxa socda nidaamyaanu garan weynay oo dalka gudihiisa ka socda iyo kudlad gaara oo meel walba kula shirasa irirka waxaa lagu sheegayo waxaanu leenahay waxaa calaamad su-aal baanu saarannaa wax allaala wax ka jiraa ma jiraan iyo isdhexgalka la sheegayo annagana hablahayaga yareeraa baa la leeyahay way riyooto lagu xidhayaa
وما ضرنا نوح اللي قصور دوين يا وضنكي وحاس وحن وقاضنا نماها منا أقولين وح وحكتشرا نماها وح إير الله يران منا قنا نقو هل تشوشيان ولا إير كناس أصلا ولا يقول ده هوية وحكتشرا وحي وضان وان وقررنا إلى نيروبي إلى جيبوتي إلى أي ملك السوان ولا صعنا وحا هنا لقد دايو وهوية هذا يجو كتشرا نهتشوشيان هذه كان عدة وحاء وضه على السؤال بان صارنا في رجع رمرو يلانا نهل وجاذو. إن أرنتن كلا سليمان محمود هذا وجدوميه قلها جورت الحير كيس صار كتورشة تدين وكه هذا الله أشن دي كالفرد لجن دبو ود جاي وقلب قدم بيه بكر جاي أرن كاسي بالكبر أرن كاسي وطيل دمي أرن كا وكو قصبيين وصار دجو هدول دي جوايو إسأله تلاو أيو حبر نقص إنه وحكاله علشان محايدة يسوق حشرة قتلك إنه حالة ذكر كتير ما أنت عارف تسد بلودي كارو يسوق سيد دوني يسوق